munaasabada oo lagu qabtay Holland House Hargeysa ayaa ahayd wacyigelin lagaga hadlayay saameynta uu caruurta ku yeesho xanuunka autismka iyo sida loo daryeelo dadka uu xanuunku saameeyey. Waxaan ugu horreyn intii halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Holland House Hargeysa. Caawabartii waxaan u nahay laba mowduuc horta aad u muhiim ah oo arrinka halkanina keenayba. Laftirkayga aniga si gaar ah ii taabanaya waa inaan autistika ayaan leeyahay. Marka runtii waa arrin ina wada khuseeya qof kasto ilmo ka xanuunsanaya uu dareemi karaa khayrkooda iyo wanaagoogaba insha allah. Isu keenitaankeennana waxaa aan u malaynayaa in danta ugu weynee hadalka waxaan ugu dayn doonaa walaalaheen saamiye iyo khadraha ayaa si fiican inoogu faahfaahin doona. Laakiin waxaanu ka samaynay waxaa ka mid ah arrinkaasi in inagoo kaliya aanu ina khuseyn, laakiin bal dadkan aan mawduucan aan ka warhayn ama caruurta xanuunkaasi u hayo sidii loola dhaqmi lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii dee loo daryeeli lahaa laftirkeygaba aan wax badan ka ogeyn runtii. Badankii inankayga beri aan halkan keenay dani qof qalqaaliyin baa loo haysto, ilmahan aan fadhiisanayn, ilmahan aan waxba maqlayn, ilmahan ma garanaysaa, dee waad iska garanaysaa dadkeennuna. Markaa runtii kama dharagsanaa xanuunka noocana, waana loo baahan yahay kulamad badan oo caynkana. Waxaa nasiib darro ah in aan arko un hooyooyin aabayaashii laakiin aanay ay ka maqayn meesha. Doorkooduna runtii waa muhiim. Oo dee xanuunka hooyadun ma khuseeye, meel kasta hooyin baa ordaysa. Arrinkaasna waa si laftirkiisa in laga hadlo ayaan jeclaan lahaa oo si gaara loo taabto, waayo waa arrin laftirkiisa aad u muhiima. Anagunbaa ogdee dhibaatooyinka lala soo maray iyo waxaana waa qadar Allah. Xanuunka ilmuhu muu kaafsan inagu maynaan keenin, waa waxaga Ilaahay ka socda. Waxaana inuu rajaynaynaa dee caruurta inuu Ilaahay noo barakeeyo, caafimaadka ogana Ilaahay uu noo sugo. Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadal ka jeedisay Saamiye Maxamuud Cali oo ka mid a maamulka daryeel autism iyo Khadra Cali Cigaal oo ka socotay mid ka mid a iskuullada lagu barbaariyo caruurta uu hayo xanuunka autismku oo ku yaala magaalada Hargeysa. Muhiimadda maanta meeshaan usoo fadhiisanay aniga iyo Khadra waxay tahay inaan wax yar oo wacyigelina ka sameyno autism. Sida in badan ognahay, autism waayahan dambe aad ayuu noogu soo batay. Waxaa nagu soo batay muxumee aqoon badanna uma lihin, mana fahansanin, mana naqaana sidaan caruurteenna ula dhaqmi lahayn ama aan wax u bari lahayn. Inta badan autism waxaa laga aaminsan yahay fikrado qalad ah oo aan sax ahayn. Haddii aan sukin sheego, aniga magacay waxaa la yidhaahdaa Saamiye Maxamuud Cali, waxaan ka imid Ingiriiska, waxaan aan maamulka ahay daryeel autism. Wax kalena ma sameyno, shaqadeenoo dhan, shaqada aan qabto oo dhan waxay tahay inaan wacyigeliyo waalidka, khaasatan hooyooyinka, sababtoo ah hooyooyinka markii la wacyigeliyo, training loo sameeyo, wax la baro, hooyada iyada ilmaha inta badan guriga la joogto. Maxaan ku yiraahdaa, taas kaliya ma aha, waxaan leeyahay wiil autistic ah 21 sano jiro, severe autistic ah, oo macnaha autismku waa spectrum. So severe markaa idin leeyahay waa meesha ugu hooseyso oo qof bini aadan autism ay ka taaban karto. Waxyaabaha kale igu qasbay inaan daryeel autism aan sameeyo ayaa waxay tahay inaan hooyooyinka dhiirigeliyo. Waa shaqo adag, laakiin wax ilmaha waa la bari karaa, noloshooda wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Wax yar waxaan rabin inaan ka taabto autism, anoon rabin hadalkiina aad ugu dheeraado. Autism kelmadda sideedaba af Soomaali ilaa hadda looma hayo, muhiimna maaha in af Soomaali luqadda Soomaali loogu helo. Autism xaguu ilmaha ka taabtaa, siduu u saameeyaa ilmaha inaan fahanno ayaa muhiim ah, intaan fahmi lahayn ama aan raadin lahayn kelmadda macnaheeda. Autism ilmaha wuxuu ka saameeyaa xagga hadalka ama communicationka. Communicationka macnihiisa maaha qofka inuu hadlo oo luqad ku hadlo. Waxaa jira dad badan ayagoon hadlin haddana baahidooda soo gudban karo oo luqad leh, oo communication leh. Communicationka ka saameeyaa muxuu kale xaguu kaloo ka saameeyaa? Wuxuu kaloo ka saameeyaa habla dhaqanka dadka, siduu bulshada ula dhaqmi lahaa ama siduu bulshada u dhexgeli lahaa ayuu ka saameeyaa, aad ugu adag. Meelo kaloo fara badan uu ka saameeyaa. Waxaa ka dhici karta ilmihii inay hurdada ku adag tahay, raashinkii, inay jiraan waxyaaba badan oo behavior ah
وحياه بدن السنسري إيشو آه مركا أوتيزم إنت ملاحظة يكسامي يا عاو حن دوني نينا كي راح ضلنا إنا هرت السامي سيف عم بقول شرح لي أوتيزم وحية هي لكن سؤالها كلا عن دوني نك شو أبنو ما أنتوا حكم إذا عاو سداد وقرن كرتا سما سال وقرن كرتا المهاجو أما مركا قفك كشكي وحيابها كيني لا شكيو ilmaha waxa waxyaabaha ugu muhiimsan ee autism waliba autism marka niraahno schoolka oo kale waa learning disability waa wax kasta oo saameynaya ilmaha waxbarashadiisa inay aanu ilmihi caadiga ahayo kale aanu ahayn soo maxaa dhacaysa ilmuhu inuu bilaabo malcaamadi kadibna uu ka yara gudbo oo schoolkii galo haduu doono sanadkii koobaad uu dhigto marka uu sii wadi kar waayo waayo ciyaalkii kale iyo macallimiintii iyo debaanu imtixaankii baa u dhacaya marka ilmihi halkaasay ka imanaysa marka in guriga la joojiyo markuu uga horeysaba waalid badan baa la dadaala oo geeyay meel kasta iskuulada geeyay laakiin waxa khasab ku noqonaysaa waa ilmihi wuxuu baahan yahay si gaar ah in wax loogu dhigo oo wax loo baro marka waxa noqon karta down syndrome inuu ilmuhu leeyahay cudur leeyahay waxa dhici karta inay in si kala tahay oo dad badan oo in aan arkay ama aan sabarnayn ka inta iskuulka ciyaalkoodu ay dhiganeen waxay ku oranayaan uu dhacay ilmuhu markuu yaraa waxa la oranayaa qaar dawo khaldan ba la siiyay oo neerfiyada ayaa ishu ugu noqday waxa dhici karta in ilmuhu uu ku dhashay epilepsy uu soo xijiray uu dhici jiray maxyaabahaas oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin ilmaha nervous systemkiisa autism soo waa ka gaar waa cudur ama in dhibaato gaar oo ciyaalka qabsata oo laakiin xagga fahamka iyo maskaxda iyo hadalkaba noqon karta marka waxa jira siday saamiye sheegtay ciyaal badan oo hadli kara laakiin dhibaatooyinku meelo kale ay ka qabsanayaan saddexda meelood ba markaa ay u baahan yihiin ciyaalka in laga caawiyo intaasii kadib hooyooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa su'aal weydiiyay khubaradii munaasabadda hagaysay macnaha waxaad ka wadaa kiiga weyn hadduu autistic yahay ka kale inuu ku daysado ilmahayga weyn hadduu autistic yahay oo ilmo kale ilaahay isiiyo ma effect garaynayaa maya aniga waxaan leeyahay lix caruura keyga igu weyn waa severe autistic shanteeda kalena waxba ma effect garaynin walaa talaal aan effect garaynin walaa dhaqankii ismaaciil iyo behaviorkiisaan effect garaynin hadduusan ilmahaaga lahayn autism ama uusan lahayn waxyaabo kaleeto disability ah oo macnaha asiga uu ku dhashay uusan lahayn walaalkiisa autistiga ama walaashiisa autistic ah waxba kama bedelayso noloshooda xariirka wasaar telefishinka star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.